قدوميها قبل كبنادر أهنا الدقة مقالة مقدشو يوسف حسين جمعالي مدالي أيا ما أنت بوقشا كتاق أي حرونتا هي أدى مارين مسيوين كقرن كأي صدما وحانا كسو دبيي قدوميها هي أدى مارين مسيوين كقرن محمود معن العبد الله قدوميها قبل كبنادر أيا كلان قارة هلقاتي قدوميها هي أدى مارين مسيوين قدومي كحوغين كأي دمان مدحدة كلي هي أدى وحانا قدوميها اللغور بحي عبسي حوغن أو لغاقبو إن قودهان ودن كأكد أو راب حوغن oo ka badan cadadii la sugayay taas oo ka dhalan karta fatahado ee dadadka El Nino gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhamaan shacabka Soomaaliyeed si gaar ah shacabka caasimada ugu baaqay inay feejignaan iyo taxaddar dheeraada ay ka muujiyaan roobkan kana xajmin badan kubii hore lagana fogaado goobaha biyo mareenada ah goobaha cabsida laga qabo inuu ka dhaco roobkan ayaa ah guud ahaan dalka si gaar ah goobaha ay maraan wabiyada iyo dhulalka buuraleyda ah oo dadad ay ka dhalan karaan gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka maxmuud macan abdulle ayaa sheegay in ay nagu soo food leeyihiin roob xoogan loona baahan yahay in taxaddar dheeraad ah la muujiyo gudoomiye ku soo dhawow xaruntan oo runtii ah xarun muhiim ah oo xarunta ka digista haraysa wadareedka la yiraahdo oo dabcan aad ogtahay arrimaha beryaha nagu soo food leh oo fatahaadda iyo roobka xoogga leh oo runtii maalmahan aan ka digaynay marka waa ku faraxsanaa runtii maanta inaan noo timaado dabcan xaaladaha oo runtii la saadaalinaya waxay tahay xaalad runtii aad iyo aad u xanuun badan oo dhib badan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fudeeyo dabcan magaalada Muqdisho oon ognahay roobka di'i karo oo ay dhibkay geysan karaan saa darteed aad adigu naftigaaga noogu socotaa inaad xaaladda ogaatid inaad la socotid inaad aragtid waana ku mahadsantaa runtii waa iskaashan doonaa haddii ilaahay yidhaahdo guud ahaan gobolka Banaadir iyo guud ahaan runtii dalka Soomaaliya waxaan runtii uga mahadcelinaynaa wasiir Aruush Sharaftigiisa oo nala jooga oo asagana arrintaas Sharaftigiisa u socday gudoomiye ku soo dhawow waa ku faraxsanaa imaatinkaaga aad iyo aad u mahadsantaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la muujiyo taxaddar maadaama dadadkan ay yihiin kuwa xoogan waxaana soo gaaraysa runtii in roob xoog leh ay di'i doonaan oktoobar awaailkiisa asbuucyada ugu horreeyo roobkaas oo ka xajmi weyn kana baaxad weyn kana biyo badan roobabkii di'i jiray marka annagoo ogsoon magaalada Muqdisho oo hadda runtii maalin dhaweed oo roob da'ay roobkii wuxuu da'ay muddo 40 daqiiqo ah ayuu da'ayay saameynta uu bulshada ku yeeshana aad iyo aad ayaan ula soconnaa taasoo ay sababayaan dhismooyinka magaalada ku soo badanayo iyo drainage-yadii ama biyomareenadii ama bullaacadihii oo aad iyo aad u hooseeyo arrimankaasi haddii hadda roob ama ka biyo badan ama xilligiisa uu ka dheer yahay xilligii uu da'o waa garan kartiin saameynta uu yeelanayo marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dadka degan goobaha hooseeyo oo biyuhu ay saameynta ku yeelan jireen markastaba waxaan leenahay ka sii foojignaadaano hana diyaar garoobaano lacala hadday dhacaan oo roobab xoog leh ay yimaadaan si aysan maaragtay ugu saamoobin taasna waxaan uga digaynaa dadweynaha magaalada Muqdisho degan oo aan runtii mas-uulka ka nahay sidaa darteed waxaan leenahay aan iskaashanno si aan maaragtay arrimankaasi lacala hadday dhacaan oo roobkaas ay yimaadaan aan u gurmanno dadkayna Abshir Cabdullaahi Amiin Universal TV Muqdisho